dhismaha wadada tabca oo beryihii u dambeeyeyba qaar ka mid ah qurbajooga ka soo jeeda gobolka Sanaag iyo sidoo kale dadka deegaanka ay iska wax u qabso ku wadeen ayaa haatan maraysa deegaanka Baqlajabiis oo ku dhowaa 18 kiiloomitir u jirta deegaanka Karin oo ah halka ay wadada tabca ee dhinaca buurtu ka bilowdo. Waxana goobta ay marayso dhismaha wadada tabca booqday Sheikh Maxamed Sheikh Ismaaciil iyo Nadra Macali Maxamuud iyo waliba sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha guddidaasi kuwaasi oo kormeeray qaabka ay wadadu u socoto. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina faahfaahiyay dhismaha wadada tabca ee isku xidha magaalo xeebeedda Mayr iyo Ceergaabo xildhibaan Case Warsame oo isagu gacanta ku haya dhismaha wadadaasi iyo weliba qaar ka mid ah xubnaha guddida wadada tabca ee gobolka Sanaag. Waxaan u qaadanaynaa inay wax weyn tareen soo booqashadaadna soo booqateen iyo imaatinka aan noo timaadeen wuxuu noo noqonayaa inaan hamigayagii aanu kor u sii qaadno. Shaqaaluhuna ay ogaadaan inay ummad u shaqeynayaan, ummad ka maqan tahay, aad baan idinka mahadnaqaya. Ta kale waxaan joognaa Baqlajabiis, wadadii waxay noo maraysaa ka dhadna Baqlajabiiseed bay noogu soo dhowdahay. Ilaahay xamdigii si fiican bay noogu socotaa. Dhibaatooyin way iska jiraan oo wadadii oo la marayo la furan oo laga shaqeynayo, roobab, rabadaan, culaysidaas oo dhan way iska jiraan. Laakiin haddana waxaan Ilaahay in badan ugu mahadnaqayaa, si wanaagsan bay noogu socotaa. Dhib naga soo gaadhina haba yaraatee ma jiro, khasaare naga soo gaadhina ma jiro, ilaa hadda wax naga xumi ma jiraan. Waxaan aad ugu ducaynayaa qurbajoogii hable iyo wiilalba lahaa ee macdaadka ay naga caawiyay wadada soo iibiyo. Inagu dee guddidii baynu ahayn hawshaynu ku jirnay, horeynu uga soo hadalay in badanna wadada dee hawsheeda waynu ku jirnay. Maxay ahaytay xaggoo joogtana mar hadday halka u joogto oo inala aragtay wadadii dee war indhaadhaama wadaadka iyo inan taaba aad baan ugu hambalyaynayaa. Hawshana waynu wadaynaa, horeynu uga ballan qaadnay inaynu wadno. Maamulkii gobolku wadada uu ka maqan yahay, maanta waa ka maqan yahay, horena wuu uga maqnaa hadday gobol tahay iyo hadday degmo tahay. Dee kolley waxaana arki jiray wadooyinka marka meelaha way u dadaali jireen. I don't know, garan maayo dee tan waxay ilaa hadda uga cidi jiidayaan. Joognaa maanta tabca weeyaan waa Baqlajabiis, rabadan waa 16, shiikhaa dhameeyey oo wacdigaa sheegay, sheer baa ka furan halka ninkii sadaqa doonaya, dadka qurbajoogta iyo diga joogtaba sidaa u sheegay, waa rabadan ajir baa laga helaya, ha laga suqay qaato wadada. Cid kasta waxa ku soo darsato, annagu way garaan u dhiibay, ciidkaan u dhiibayna haddii la yaado contributionkii aanu ururinay. Nin kastana wax laga doonayaa in ay gacantiisa iyo wixii awooddiisa ku soo darsado ajar waa u tahay sidii sheekhu sheegay. Sidoo kalena waxa iyaguna geestooda halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey Nadra Macalin Maxamuud iyo Sheikh Maxamed Sheikh Ismaaciil oo dadka Soomaaliyeed iyo muslimiintaba ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha wadada tabca oo noqonaya sadaqa jaariya. Waxaan joognaa wadadii tabca oo si fiican loo wado oon la dhisayo oon aragnay. Guddidii waxaan soo booqanay maanta wadadii, markay guddidii waan mahadcelinaynaa, si fiican bay hawshu u socotaa. Waa la dhisay, in badan waxoogaa waa la dhisay. Insha Allah waxaan filaynaa in la dhammaystiro oo ay u fududaato. Dhammaan guddida dhisaysana waan mahadcelinayaa shaqaalahaba. Mar labaadkana waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa nimanka isxilqaamay ee xildhibaanka overcoatka u xidhay innaga xildhibaanadeenno in kabaha loo masaxo oo haddii alira fadhiga loogu shaqeeyo ay had iyo jeer ka helaan. Laakiin waa xildhibaanka Maxamed iyo ciidanka uu wato, waxaan aad iyo aad uga mabsuuday xilliga adag ee ay shaqada ku jiraan. Waa Ramadaan, way sooman yihiin. Maxamed maamulka keliya ee wadada gaar uma ahe, xataa cagafyada iyo mucadaadka isagaa ku shaqaynaya. Ilaahay cimrigiisa ha barakeeyo. Wadadani waxay isku xidhaa Mayd iyo Xiis iyo banaanka oo dhan bay isku xidhaa Laasqoray ilaa iyo maxaan ku dhahdaa nus milyoon qof ayaa wadadan ay cuntadu u martaa, noloshooda ay ku xidhan tahay. Waana wado aad u cadilan oo hadda arkaysaan dhagaxaanta aanu dul taagan oo weli aanay shaqadii soo gaadhin la waday. Dad shacaba ayaa iska xilqaaday, dad shacaba oo dibadda jooga
ايا معداد كاسو ايبيي او اوغو تلاغلاي اني صدقة جارية اي اوغا سعوتو انت ودادا لا استعماليو مركا ولالها هديا اللي رهدو طافها الدنيا دا ايو دقل شوك تبا وحان آدي ادوغو بورينيا احسان كا اي وناغا لوضو اني وحكو درسادان إلهي وحو إن فري إن خير كيسو قرقار سنو ولا تعاونوا على الإثم والعدوان حين يو كوة كوكوك ترمى هاي وكوة لقلد نعتاقيا هاي رجدا إنتا الليق إن أنا وددا أنو كوها منين أنو هاقاشنو وحا إذي دي لدى نقو أبوري ولا لها قربة شوكتا نقا عاوية إن معداد كاقاليقا إنتا إسكو صدران أي نوصو دران ويرهدان هور إلهي أيانو قيسنين وحان آدي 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 قد عيني ولا لها أولي كهولا إني خيركا نلدن احتاقنا دان عبد الرحمن أحمد السرستار تيفي عرقابو